شن يلا بعتنكي بشي نجا إدلاتي جولاي أي رئيس الوزراء هي سوماليا هي حكومة دي سي أي دعين كدي مركي برلمان كشاجي إن كلسوني ذا أي كلا نقدين إن كستو وضي قضى برلمان كأمر يحل كحيوبين تعالم كسلوغين لو نأركي مدان شرعي كل سنين هذا نمد أحوينه هو أقبلي وحونا مقعابي إن رئيس الوزراء كحيجين كي حكومة دي كلسوني ذا وي سيحل كأسي هايو marka la eego qodobka 103aad ee dastuurka waxay arintani noqonaysaa sharci darro waana sababta xisbiyada iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu isaga goos qaninsan yihiin xukuumadda dhacday ee si gaarsiinta ah waxay qaadatay go'aamo waaweyn oo aan sharciyan sax ahayn in xukuumad aan kalsooni baarlamaan haysan gaadho golaha wasiirada ee dhacay waxay dhiseen gudiga adeega garsoorka iyo hay'adda petroolka oo ah laba arin oo ahmiyad weyn dalka u leh sida uu qabo qodobka 97aad ee dastuurka xukuumadani waxay dhacday maalinkii baarlamaanku kalsoonida kala noqday mana go'aamin karto waxyaabaha dastuuriga ah dhismaha guddiga adeega garsoorka ee dastuuri sida uu qeexayo qodobka 109aad ee dastuurka dalka iyadoo sharciyaqaanada xisbiyada iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu diidan yihiin sida waxay u soconayaan oo aan sharciga ku qotomin ayay xukuumadduna hawsheeda iska sii wadataa.